waxa habeenkii xalay ahaa si weyn looga xusay magaalada Zurich ee ariga Switzerland sanad guuradii 2020aad ee ka soo wareegtay maalintii ay Soomaaliland xornimadeeda dib ugu la soo noqotay dalweynihii la isku oran jiray Soomaaliya oo ku beegnayd 18kii May 1919kii munaasabadaasi loogu dabaaldegay xuska 18ka May oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay isla markaana ay soo buuxdhaafiyeen kumanaan ka mid ah shacabweynaha reer Soomaaliland ee ku dhaqan gobollada waddanka Switzerland ayaa waxa kala soo qayb galay munaasabadaasi ay farxadda 18ka May ula qaybsadaan shacabweynaha reer Soomaaliland ee ku dhaqan dalka Switzerland. Fanaaniinta kale ah Nuur Jaamac Aadan Nuur Daalacay, fanaanka caanka ah ee Axmed Yaasiin Aadan Faarax, fanaanada Maandeeq Nuur Garaash iyo fanaanka da'da yar ee Arwaax Yare. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi hadal kooban ka soo jeediyay fanaanka caanka ah ee Axmed Yaasiin Aadan Faarax isagoo ku dheeraaday ahmiyadda ay maalintani u leedahay guud ahaanba bulsho weynta reer Soomaaliland iyo taariikhdii loo soo maray, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa sida tan: sida aalaaba la wadaagsan yahay sanad kastaba bisha May taariikhdeeda ku sugan 18ka May waxa la xusaa gooni isitaaga ama la soo noqoshada xuska qaranimada Soomaaliland. Tan iyo taariikhdu markay ahayd 1919kii, markaas oo lagu cunkay xarunta gobolka Togdheer magaalada Burco. Waxaa iyaguna munaasabadaasi hadallo kooban ka soo jeediyay Mujaahid Axmed Ibraahim Abokor oo ku dheeraaday halgankii loo soo maray dib u soo noqoshada xorriyadda, iyo aqoonyahan Maxamed Cabdillaahi Yuusuf oo dhammaanba dadweynihii munaasabadaasi ka soo qayb galay ku booriyay inay isu duubnaadaan noqdaanna dad isku duuban oo dalkii ay ka yimaadeen wax tari kara. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi hadal kooban ka soo jeediyay guddoomiyihii guddida qabanqaabada munaasabadaasi Mudane Yaxye Cabdiraxmaan Macalin, isagoo oo mahadnaqay dhammaanba dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadaasi, sidoo kalena ku booriyay inay weyneeyaan maalinta qaran ee 18ka May. Insha Allah dhinteen wax weeyaan qof kasta oo qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee danaya inuu maalin kasta maalinta qaranimada uu maqlo inay dhiibmeedito madaxayn hoos u dhigto. Wax weeyaan uu maalinta qiimaheeda kor u qaado weeyaan, oo meel kasta uu joogo uu ahaado in qof walba metri karo. Gabagabadii kulankaasina waxaa soo afmeeray fanaanka caanka ah ee Nuur Jaamac Aadan Nuur Daalacay, isagoo dhammaanba bulsho weyntii ka soo qayb gashay kulankaasi ku booriyay inay ka dheeraadaan qabyaaladda. Idinka mid keliya idinka doonaya walaalayaal, waddankeena uu fiican yahay, meel wanaagsan buu marayaa. Iyar oo waxay nagu sheeg noqotay qabyaalad ah, qabyaaladana xisbiyada wata. Xisbiyadu waxay u loolamayaan ee xisbi u yihiin waa waddankeena muxaafid iyo mucaarid ba waxaanu u nahay waddankeena. Marka goolafta khiyare siyaasadeed run hamoodina isku duubnaada walaalahaada dadkayga isku duubnidiina ayaa dantina ee ogaada qabyaaladii waa tufoota wey wakala didinta tul walaala wakala diriinan kala diyowno waqulato xayadaay kadurka iskadaayada wamalaha intaas kadib waxaa madashaasi heeso wadan iyo oo dhammaanba qiiro geliyay bulshadii munaasabadaasi ka soo qayb gashay kaga luuqeeyay fanaaniintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi, waxaana dhammaanba dadka wajiyadooda ka dheehanaysay dareen wadaniyadeed. Waa Guuleed Maxamed Ibraahim Guuleed Yare, telefishinka caalamiga Hohenkeebel, Zurich, Switzerland.